waxaan ka codsanayaa taageerayaasha iyo dhammaan nagala soo qayb gashay xafladdeenna rag iyo haweenba inuu aamusno si aynu isku dhegaysanno haddii eebba xugmo waxaan ku bilaabayaa anigoo magacaygu yahay Professor Cabdisalaam Maxamed Muuse Basbaas kana mid ahaa siyaasiyiintii hore ee xisbiyada mucaaradka ah kuna hadlaya afka aqoonyahanka aldoorka siyaasiyiinta iyo guud ahaan beelweynta Axmed Sheekh Saxaab waxaan salaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa kuna salaamayaa musharax madaxweyne madaxweynaha mustaqbalka ee baaduhu dhiban yihiin mudane cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro guddoomiyaha xisbiga mudane xirsi cali xaaji xasan xogayaha guud ee xisbiga xogaya qadar iyo guud ahaan xogayayaasha xisbiga guud ahaantooda aan isku qaadayo waxaan sidoo kale salaamayaa marwada madaxweynaha qaranka marwo kaltuurnaad aan salaamayaa marwo noo waxaan yahay sidoo kale waxaan salaamayaa haweenka iyo haldoorka iyo guud ahaan dhallinyarada meesha Axmed Sheekh Saxaab oo xafladan iyo mustaqbal anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba hooyaday qaali oo caasha Jibriil Diiriye oo aan xaqeeda ku xafladda fadhida oo aan u leeyahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo qoysay ugu dambeyn waxaan salaamayaa guddoomiyihii guddida xafladda soo qabanqaabiyey mudane Dr. Axmed Maxamed Budul Boos oo ah xiriiryaheena guud oo aan leeyahay waxaa lahay madaalo qaran iyo guud ahaan tiimki la soo shaqeeyey qodobka labaad ee aan doonayay inaan ka hadlaa waxa weeyaan saddex qodobood mid waa mahadnaq midna waxa weeyaan inaan sheego sababta aan ku doortay xisbiga barwaaqada rajada shacabka ee wadani qodobka saddexaadna waxa weeyaan inaan ka hadlo hagardaamooyinka oo xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Muuse ay gaadhsiiyeen muddadii 7 sannadood ahayd ee ay xilka qaranka hayeen waxaan ku bilaabayaa ta koowaad oo ah sababta aan ku doortay xisbigan anigoo soo koobaya hadalkayga waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo xisbiga rajada shacabka ee wadani anigoo ballan qaadaya inaan noqdo baalasha iyo xisbigu uu ku duulo guud ahaanteed sidoo kalena ballan qaadi doona inaan noqdo bishiinada xisbiga wareejiya insha allahu biidnillaahi ilbaari sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa inaan codkayaga iyo cududayada beesha Axmed Sheekh Saxaab guud ahaanteed inaanu la barbar taaganahay aanu sidoo kalena ugu helin doono mudane madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro waxaanan sidoo kale aan doonayaa fariin inaan halkan uga diro taageerayaashayda oo ah kuwa madasha fadhiya oo rag iyo haweenba leh oo aan leeyahay maalinta 13 November oo ah maalinta qaranka la badbaadinayo insha allahu biidnillaahi ilbaari soo diyaar uga nihin inaanu codkeena siibo mudane Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro guud ahaanteed soo diyaar uga nihin insha allahu sidoo kale anuguna codkayga iyo xoogayga iyo maalkayga iyo cududaydaba diyaar baan lahay waxaan ku gabagabaynayaa inaan qodobka saddexaad u gudbo oo ah hagardaamooyinka uu xisbiga talada haya iyo madaxweyne Muuse ay gaadhsiiyeen dalka muddadii 7 sannadood ahayd ee uu xilka hayay halkan waxaan ka sheegayaa in beentii iyo propagandadii muddada 7 sanno ahayd lagu baaweynayay ummadda shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland inay soo dhammaatay oo maanta ay u harsan yihiin wax 100 maalmood ka yar madaxweynaha qaranka haya oo aan loo dhaarin doono muddo aan dheerayn Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.